sida safarka madaxweynaha uu soo baxday inaysan jirin dhalinyaro ku dhimatay wadanka eritrea dagaalka ethiopia. dagaal ciidan soomaaliyeed oo dagaal ethiopia galay meel lagu sheegay warku tiri kuteena mooyaane wax ofishaal miyaad aragtay? sidaasi dadnimo ma aha. waxa la qarinaya waa maxay? wax si qalad loo sameeyaa la qarinaya. waa mid aan leeyahay dhalinyarada waa la iibsaday, ninna kuma dhaco inuu idaacad inta soo istaagida dhalinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen, kuma dhaco. haddii ilmaheennina saas aanan madaxda un-ka hadda ka hadli waayo, jamciyad qurmaan ka dhexaysaa ka hadli waayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhalinyaro soomaaliyeed oo soomaaliya laga qaado eritrea tababar loo geeyey dagaal inay ka galeen ethiopia dhexdeedii aksum iyo meelaheeda ay ka dagaalameenaan soo ogaanay. wararkaasaan helnay leeyihiin ayagaa raadiyo ka warramo ah. dowladdeenni maxaa ku dhacay? maxay ugu warrami laadahay? war xataa wiilasha meeshaan u dirnaya dagaalkaas waa galeen annaga umaana dir ayiraha in kara hadday doonaan waa u dirnayo dal aan saaxiibna lahayn wax ka difaacayan dan soomaaliyeed ku jirtay ha noo sheegaan ha nagu qanciyaan. laakiin waa in laga hadlaa in laga aamusahay ma mudna. madaxweyne xasan sheekh waxaa dibaan ugu jirtaa muddadii uu xilka u hayay farmaajo ama madaxweyne farmaajo inuu aada ugu hadli jiro dhalili jiray xukunka hayay farmaajo wuxuu si casanaan u sheegi jiray in dhalinyaradaas la iibsan. maxaa fikirkiisa waxaaiska waa su-aal aad waanan ku faraxsan inaad su-aasha ay weydiiso. marka 5,000 oo ciidan a la qaado oo la waayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen dowladdii qaadayna ay ka hadli weyso, waxaa la yidhi nin halay ka maqan tahay han garofu gacanta geliya. 5,000 oo dhalinyaraa wax fudud maahan, wax maanta soomaaliya ka go-ana maahan. akhbaarli-ida iyo aamusnaanta iyo ka hadli la-aantii dowladda markaa jirtay baa waxay sababtay in sidii imika aan wiilka uga digayo ahayd haddaanaan annagu idiin warramin balaayaa idiin warramaysa. baladii warramaysay baa sababtay in markaa qof walba wixii ay la tahay iyo siday la noqotay iyo cabsidii jirtay in laga hadlo. maantana ciidisma ciidan baa la gatay dan baad maqasheen may ma dagaal bay galeen baad maqasheen may waayo waa laga warbixiyey 5,000 oo nin oo dhalinyaraa oo tababaran oo ka mid ah xoogga dalka soomaaliyeed baa halkaa jooga, tababar baa uga socda, waxaa qorshahoodii iyo la wadaa nidaam habraaci lagu hal wadanka lagu keeni lahaa oo ay shaqada qaran u gudan lahaayeen. hadday wax maqan yihiin in la hadlaayo ceeb maahan. haddaanan idiin warramin in balo idiin warramaysana taasaa daliil u ah. waad mahadsantihiin. dhalinyaro adinkoo kale ah oo hooyo iyo aabbe ay soo barbaariyeen oo ay juhdi badan iyo soo geliyeen dhalinyada dhalmada hooyonimo iyo midka aabbanimo ka sokow maalgelin badan la soo geliyey wax lasoo baryo lasoo barbaariyey ayaa la yidhi dalkiina ayaad muxuu wax u noqonaysaan ciidan aad noqonaysaan dalkaad difaacaysaan. qaar waxaa la yidhi fursad la-aan iyo baagamuunde shaqo la-aana idin haysa shaqan idin geynaynaa. waa la qaaday waa la xaabiyey eritrea lagu shubay. tababaray ku maqan yihiin ciidamadii siyaasiyiinteena waana lagu handa waa ciidanka eritrea imaanayo waa lida dardara waa lida xasuuqa ilaa waa niman dhalinyaraa oo intana magen ka baxayn la qalday xaggana la iibsaday waa la iibsaday. maxaa ku tilmaami kartaa adiga wax kale oon aniga ku tilmaami maaqaan dhalinyaradaas waa la iibsaday eritrea la geeyey war iyo wacaal wax u haya ma leh war soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteeno waa saano. dowladdii dhalinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan dhalinyarada laga hadlaaya xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin ilaa weli ma aqbalin eritrea dhalinyaro u dirna xataa weli ma aqbalin iska daa eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin. sidaasi mas-uuliyad maaha.